xaflad si harsara loo soo gaasimay ayaa waxaa lagu qabtay magaalada madaxda gobolka Gabiilay. Xafladan oo lagu calay masaaray suldaanka beelaha ku shee Soomaaliland ayaa waxa ka soo qaybalay uqaal wax garab dhalinyaro iyo aqoonyahan tiro badan oo ka soo jeeda beeshaasi. Waxaana ugu horreyn halka hadal ka jeediyay qaar ka mid ah uqaashii halkaasi joogtay iyaga oo sheegay: Ilaahay baa mahadle marka hore, marka xigta waxaa mahadle dadkan soo doortay suldaankan ama ka soo qayb galay ayaa mahadle. Intaa kale kusbo kulley badin baahi hadalka waxaan leeyahay, suldaan la soo doortay kulley baahi baa keentay, reerka wuu qabay ayaa keentay oo isla gartay. Waxaan leeyahay ka codsanaya isaga oon farayaa inuu dadkiisa uu cadaalado. Dadkana waxaan leeyahay waa doorteen dayinaan kaga hadinay, waanan u samayno wixii uu ku socon lahaa. Hadday maal tahay iyo hadday maskax tahayna waan la garab, waan la garab istaaginaa. Ilaahaydaa dadkana waxaan leeyahay yaan laga hadin oo waa la doorteen oo odhane halala shaqeeya halkan isugu timid ee rag iyo dumar, oday iyo culimo, caaqil iyo waxgarad bare, waxaan ku salaamay salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Marka labaad, waxaan soo dhaweynayaa suldaanka halkan lagu caleebsaanayo, suldaan Abshir Xasan Cali Cigaal. Suldaan waxaan ku leeyahay soo dhawow, soo dhawow. aan soo dhawo. Marka kale waxaan ku leeyahay dadkan ku caleemasaartay waa ton kuu baahday. Waxaan dhowr ilaatan sano ayay magaalada Jibriil keeniday taagnaan jiray, anigu caqlo wax iga sarreeya, anaan ilaahay baa mahadla haduu maanta igu soo gaarsiiyay kiyoo nin iga sarreeya meeshii la keenay. Suldaan waa soo dhaweynayaa aad iyo aad si farxad. Xilkaa lagu dhiibana ilaahay ku fudaydiyo, ilaahay ku fudaydiyo. Anaguna geeb taagan nahay, waqtiga ay nagu gaaban oo saacadu ay naga dhacaysaa. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Wabacdu salaam. Kadib kolley waxaa la yidhaahdaa anaa haday looma hadlay, maxaa haday baa loo hadlaa kolley taariikhda suldaanka oo aan anigu aad u aqaanay ayaan wax idinka sheegi. Sandaladu waa sandalad soo jireen ahayd oo uu awoogii lahaa oo soo jireen ahayd wey. Suldaan Abshir dugsiga qur-aanka wuxuu kusoo dhigtay qaryada la yidhaahdo Koojaaraha, ayuu kusoo dhigtay halkaasuu soddonka qur-aanka ku dhameeyey. Markii dambe wuxuu yimid magaalada Hargeysa, taasi oo ummad diini iyo isku jira maadib ka qayb galay. Waan yaqaana diinta Islaamka iyo maadiga labadaba, mid kastaba ku shaqayn kara oqoon aad aminow. Sidoo kale isaguna waxaa gabagabadii halkaas ka hadlay suldaanka loo doortay beeshan, isaga oo sheegay inuu xilkan u gudan doono si cadaalad ku jirto. Waxaana hadalladiisii ka mid ah waxaan leeyahay hawshan adii idabteen ee la ii soo dooratay waayo anigu ma ihiin shaqsi bulshada ka aqoon badan, ka garasho badan, balse waxaan ahaa qof bulshadu ay farta ku fiiqday oo loo gartay inuu hoggaanka u bulshada u qabto. Maadaama aad doorateen, waxaan leeyahay ducadiina ha laygu badalo, ducadiina
halaygu daro. Waxaan ballan qaadayaa oo halka hortiina aan ka ballan qaadayaa inaan hoggaaminaan bulshada isoo dooratay iyo bulshooyinka kale aynu gacal iyo gobolnimo iyo walaaltinimo iyo deegaan intaba inaan cadaalad faagi doono ayaa ballan qaadayaa. Isku soo wadaduubo 11-ka bishan ayaa waxaa loo ballansan yahay xaflada rasmiga ah ee lagu calaamay masaarayo suldaankan Maxamed Cabdullaahi Dahir Maxamed Haykal Kalsan TV Gabiley.